ra'iisul wasaaraha dawladda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre oo maanta shir jira ay ku qabtay xafiiskiisa ayaa saxaafadda u sheegay in maanta wixii ka dambeeya la magacaabi doono dhamaan agaasimayaasha guud ee wasaaradda waxa uuna sheegay in agaasimayaashaas lagu keenin doono aqoon iyo khibrad iyo hufnaan sida uu sheegay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya soo kala ra'iisul wasaaraha ayaa arintaas agaasimayaasha waxa uu magacaabay gudi wasiirra ah oo uu hoggaaminayo ra'iisul wasaare ku xigeenka Soomaaliya waa kan ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo arintaas ka hadlaya nidaam la yiraahdo in shaqada dalku ay ku dhisnaato karti iyo hufnaan. Sidaas daraaddeed waxaan mar u sheegay shacabka Soomaaliyeed horteeda in ummadda Soomaaliyeed ay u sinaan doonto shaqooyinka dalka. Waxaan mar u sheegay in agaasimayaasha guud ee wasaaradaha oo dhan loo soo bandhigi doono shacabka Soomaaliyeed ayna soo codsadaan iyadoo shacabka Soomaaliyeed ay ku jeedaanna la shaqaalaysiin doono dadka ku habboon. Waxaan hore u sheegay in qofku haddii uu guri dhisanayo ama uu xanuunsan yahay aanu qoran qof qabiilkiisa balse uu qorto qof uu isleeyahay waa qofku daaweyn kara ama guri ku dhisan kara. Sidaas daraaddeed ayay agaasimayaasha guudna u yihiin kuwa dhisi lahaa qaranka. Maadaama ay qaranka dhisayaan xukuumaddu waxay go'aan ku gaartay in dadka Soomaaliyeed u sinaadaan mashruucaas uu hogaamin doono ra'iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo aan aad ku kalsoonahay ay kala shaqayn doonaan wasiirada halkan taagan waxaa kaloo fursad siin doonaa bulshada rayidka xubno ka mid ah oo tiradeedu ay noqon doonto 4-5 oo iyaguna xaq ku yeelan doona inay korjeegteeyaan lana taliyaan qaybna ka noqdaan barnaamijka daahfuran oo lagu shaqaalaysiin doono 26 agaasimayaal ee wasaaradaha kala duwan oo ay leedahay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Sidaas daraaddeed sidoo kale annagoo tixraacayna barnaamijkii ah isla xisaabtan iyo daahfurnaan. Maxamed Cabdi Cismaan, Maxamed Faradheere, Star TV, magaalada Muqdisho.